وهذا دعوة ديال ملكستو او اد دوني كتوكتا مكرو خانك عوصان اذنا ان اد تنال كينا تابسكرب لغان كما رأسو بيكان هذا هو ورد بيغان او نتو قادا يا ايا وحو شيغا يا ان بو يدها شدالكا كإمان اي ودن كتبوت اي سي توسا وغسيو كل قولا يان مغالا دا مقلي عاسمة دا ديغان كا تبريغا مدو افر ايو لباكان بلوت اما لباسان بلوت sidoo kale waxa la soo sheegayaa in isgaarsiintu ay sida ay heleen dadku oo ay banaanada u soo bixan iyo khadka telefoonka ku hadlaya waxa kale oo magaalada maqale gaaray safiirada 230 dal oo u fadhiya Addis Ababa gudigii wada hadalka ee midowga Afrika iyo xubno ururada caalamiga ah ayaa sidoo kale magaalada maqale gaaray dhawaanta umbaahid markii wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dhexe ama dowladda federaalka ee dalku ay magaalada maqale gaareen taasi oo hoggaaminayay afayeenka golaha baarlamaanka ee dalka Ethiopia muddo ka badan 24 bilood magaalada maqale ma aysan helin adeegyadii aasaasiga ah kadib dagaaladii xoogana ee ka dhacay waqooyiga kaas oo u dhaxeeyay ciidamada Tigrayga iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe hadaba wixii ka soo cusboonaada ayaad halkan kula socon doontaan waxaan ku codsanaynaa inaad subscribe dadan bog YouTube keenna si aan warbixinada degdeg ah idin ku soo badino.